madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si maamuus iyo milgal leh salaan sharafeed iyo kulan sagootina ugu tagay madaxweynihii hore ee qaranka Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo kaas oo safar dalka dibadiisa ugu baxayay maanta labada madaxweyne waxay ahaayeen rag waayo badan soo wada maray una kala dambeeyay hoggaaminta dalka halkaas ay ku wadaageen kaftan Bilaatur Xaana talo hoggaamineed iyo duco ugu dambeyntii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu gurigiisa madaxweynihii hore ilaa madaarka uu sii galbiyay mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu guriga madaxweynaha hore ilaa madaarka uu sii galbiyay madaxweynaha hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagoo markale halkaasii ku sii sagootiyay madaarka caalamiga ee Ciigaan International Airport oo maanta safar dalka dibadiisa ugaga baxay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Uqmaan Maxamed Faarax Bulsho TV Hargeysa moogtahay macmiil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wajigii labaad ee abaalmarinta 5,000 taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah mobile, talaagado, qasaalado, tablets dhammaantood baa shirkadda Samsung dahab iyo dalxiis hotelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto hadaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Samsung sida ku hadalka, internetka iyo adeegga casriga ah ee e-dahab markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ku codeeyaan bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa kontonka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad tusaale ahaan macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 5,000 waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan amaba si bilaash ah wixii faahfaahintaas dheer nagala soo xidhid lambarka gaaban ee 333